Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo weheliyaan wasiirka amniga taliyaasha ciidanka booliiska iyo asluubta ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku booqday ciidanka xasilinta caasimadda kuwa loo diyaarinayo in loo furo tababar dheeraad ah si ay ugu diyaar garoobaan howlgal kale oo lagu sugayo amniga shacabka Soomaaliyeed isla markaana uga mahad celiyo shaqadii wanaagsan ee ay ka soo qabteen sugidda amniga magaalada Muqdisho. ciidanka xasilinta oo shaqo wanaagsan ka qabtay amniga caasimadda taasi oo suurto gelisay in bishii Ramadaan aysan magaalada ka dhicin wax qarax ah isla marhaantaana bedelay dhaqankii ahaa in Muqdisho qaraxyo ay ka dhacaan bisha barakeysan Ramadaan. wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo u diyaarsan ama ay ka go'an tahay ilaalinta sharafta qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka haddana ay diyaar u yihiin inay qaataan tababar dheeri ah. ciidanka halkan waxa loogu soo xirreeyay inay tababar qaataan tababar noocyada kala duwan taliyaasha tababar sii doona Israa'iil kale loo keeni doona haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala ciidan laga tashado laga tagi oo tababarka markay qaataan meeshii ay dawladdu u dirtay aad doonaan inaan ku tashanay inta dhimanta Ilaahay u naxariisto inta dhaawactay intay hawsha ku jireen walaalahooda Ilaahay caafiyo. marka waxaan wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayro oo ciidamada u jeediyay hadal u badnaa mahad celin iyo bogaadin ayaa xusay inay u diyaar garoobaan shaqo ka culustii xasilinta ay ka soo qabteen magaalada Muqdisho si taa looga dhabeeyana loogu furayo tababarkan sidii markii hore aad u shaqeynayseen ka badan la rabaa inaad u shaqeysaan sidaas daraadeed ayaa taliyaasha iyo wasiirka halkan waxaan ku amarnay aniga iyo madaxweynuhu in tababarka hadda aad leedihiin la idin sii kordhiyo khibradaha idinka dhiman la idinkugu daro kadibna la idin diyaariyo shaqadii ku xigtay ama magaalada gudaheeda ahaato ama magaalada banaankeeda ha ahaato laakiin idinku waxaad tihiin hadda ciidan la yaqaano oo soo shaqeeyey oo kulligiin sharciyeysan oo kulligiin number leh oo kulligiin xuquuq leh soo sidaas ma soo kulligiin mushaar ma qaadataan ma qofaan mushaar lahayn baa idinku jirta sidii aad u qaadanayseen mushaarka ayaad u qaadanaysaan sidaad xuquuq u lahaydeen adaad u yeelanaysaan waxaan rabaa tababarka la idin siin doono inaad aad uga faa'iidaysataan taliyayaashana laba jenaraal Bashiir waxaan ku amrayaa in la siiyo tababarka ugu wanaagsan oo la siin karo in aad iyo aad loo tababaro si ay ugu diyaar garoobaan inay cadow walba dalka ka difaaci karaan. dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tagay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar halka uu taliyaha ciidanka asluubtu ugu soo bandhigay qalab kala duwan oo ay sameeyeen maxaabiista ku jira xabsiga oo loo tababaray farsamooyin kala duwan kuwa oo marka ay dhameystaan xukunkooda ay dib ugu laabanayaan bulshada iyagoo leh farsamooyin kala duwan taasi oo ra'iisul wasaare Khayre uga mahad celiyay kuna bogaadiyay taliska asluubta. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta kadib kulan isxogoraysi ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta waxaana kula dardaarmay inay laabaan howlaha ay ugu igman yihiin qaranka isla marhaantaana ay ka dhabeeyaan astaanta ciidanka asluubta oo ah dhaqan celin. marka ugu dambaysa dadka maxaabiista oo halkan ku xiran waa dad Soomaaliyeed oo khaldamay oo bulshada marka ugu dambaysa lagu soo deyn doono intay idin la joogaan marka waxaa la rabaa in dariiqii qaldanaa ay ka leexdeen idinku aad ka soo leexisaan oo aad ku soo toosisaan dariiq sax ah si marka labaad ay ugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed aanay dhibaato shacabka ugu geysan iyaguna ay leeyihiin niyad cusub oo ka duwan tii hore oo ku kaliftay inay maraan khaladkii ay mareen inaad ogaataan idinku inaadan ahayn ciidan laakiin aad tihiin macallimiin inaad tihiin kuwii dadka wax fahamsiin lahaa maadaama shaqadiinu ay ka duwan tahay kuwa kale. taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyay xaaladda ciidanka asluubta Soomaalida ay ku shaqeeyaan. mudane ra'iisul wasaare saraakiishaanu sidii amarkaagu ahaa oo nafarteen waxaan ku sameynay sixitaan waxaan ku sameynay dabagal waxaan ku sameynay qof kasta inaan ku ogaano meesha uu shaqada ka fadhiyo sidii faylkii maalintii wada kula wadaaga u arkaysay
sarkaal kasta darajadiisa iyo magaciisa iyo sawirkiisa iyo fadhiga uu ku tirsanyahay idin soo gudbin. ciidanku wuxuu ku guuleystay oo saraakiishaana ay ku hogaamiyeen inay qayb weyn ka qaataan amniga xasilinta amniga caasimadda muddooyinkii la soo dhaafay. Ra'iisul Wasaare Khayre oo la hadlay saraakiisha ciidanka asluubta ayaa tilmaamay inay heli doonaan dhammaan xaqaadka ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee asluubta. inaan hortiina ka cadeeyo inuu taliyuhu dadaal weyn ugu jiro in la sugo xuquuqdiina oo la wadaagay madaxweynaha anigana idin ila wadaagay oo aan ku howlanahay si xuquuqdiina saraakiileed oo dhameystiran oo la mid ah kuwa kale oo ciidamada kale oo saraakiil aad u heli lahaydeen. shaqadaasi waa socotaa, waa la idin soo dhameystiri doonaa. waxaad ogaataan kulligiin waxaad u taagan tihiin inaan dib u soo noolayno qarannimadii. waxaan idinka codsanayaa marka inaan lagu mashquulin yaa haysta darajadee, yaa haysta shaqadee, laakiin kulligiin inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed cidda ay sugayso in la soo nooleeyo Soomaaliyadii aad garanaysaan kuwiina ka shaqeynayay xabsigan markii dalku nabadda ahaa dawladdeennada xuduudeeda ay adkayd. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.